هذا هذه دول هذا شوكت أيام ترى العالم كان بدلينا شو ده خلنا خلنا ما عرفته حركين قدر بدك قدر دسور كقرن قدر العالم كشيء غير قدر كله بعده أما صدق هذا وين قدر بدك خلنا لود لود وين لود دورة السلام عليكم بخياري كسر وهذا هانولاتو أنا أقول ويانا حسين عبدي ما أنت وح شرف ويني إن المجلة نيروبي حرمت ودن كينيا كوريسنا يو عبدالرشيد حاشي أسمي هوري هاي الدهاريتج عبدالرشيد وقف رح سمعنا كل كل مجهرين وركع محد علي وقت يا غالية وحنجعله مجهرين بلنا وحكا ويديو هاي الدي المرحلة كهاي مدة دير ورنتي نقطة هاي مركز اللي أقولك مدة هاي ده وسام أنت بدم سوماليا مركز نقطة دراساتك محكمة دراساتك ومهم سنة يا سميسين أنت هاي دجرتي ee waan mahadsantahay ayaan leeyahay waan ku faraxsanahay inaan fursadaan maanta isku helay ee Hanoolaato iyo adigaba ee runtii heritage ee 8 sano bi hada jirtay ee shantii aniga iyo Cabdiraxmaan aynte waa isla bilownay iyo dad badan oo kala Soomaaliyeed oo runtii garbaha nooga jiray ee hay'adda noocaas ugu horeysana waa ahayn dalka ee marka aan bilaabeynay runtii dadka xogaa wadamada ee aan baaris ku horeysay qaan way fahansanayeen waxaan ka shaqeynayno way laakiin markii hore waan nala yaabana waxaan heedan jaamacadna aheyn oo ardi joogin oo baaris ka shaqeynaysa siyaasadda ka hadlaysa ee waxyaabii aan soo saarnay runtii waa badnaayeen aniga shakhsiyan midii ila saameyn badnayd aan ugaana ma aragtay inta adduunka aan joogay wixii aan ka shaqeynayo wixii aan ugu faraxsanahay ahayd waxay ahayd daraasad la yiraahdo ee human capital development ama ee kor u qaadida kartida iyo karaanka dadka Soomaaliyeed wadamada ka soo qaad Ghana iyo South Korea iyo kale waxa baaqta waqti inay xornimo qaateen waaye ama Germany iyo kale wadan horumar inuu yahay ama Mareykanka uu yahay ama Rwanda xataa Afrika inay ku horeeyso ama Malaysia inay wadamada maartay Asia ku horeeyso waaye kulligood waxay ku horumareen dadkooda dadkooda waxay yihiin dad aqoon leh iyo xirfad leh waaye anaga markaa waxaan sameeyay 5 daraaso ama 6 daraaso aan dhaho waxbarashada Soomaaliya maan fiirnay oo si uu baahsan u fiirnay laba sano oo aan galin inaan waxbarashada darisno nin ee maxaal dhaadad PhD ku haysta waxbarashada oo badan oo aan hal iyo laba ahayn ba ka shaqeynayay waay caafimaadka ayadana sidoo kale hoos ugu daadagnay waay maxaan dhaqaatiiraysanaa maxaan nurse haysanaa maxaan technician haysanaa maxaan isbitaal haysanaa maxaa seeu naalay si ahaan jirnay waxaan la gudbeen si ugu guuri karnaa si caafimaadka isii gaayo wadamada hadda macquulka si ugu gaari karno waxaan fiirnay beeraha fiirnay iyo xoolaha iyo kalluumeysiga oo ah saddex ilo dhaqaale oo Soomaaliya haday kabanayso ay ka soo kaban karto oo ayadoo ku tiirsanaan karto labadan walba wixii asoo markaas u haysto baa horumarkiisu ka bilowdaa waay marka waxbarashada fiirnay caafimaad waa fiirnay shaqada ay u taalo iyo shaqaalaha iyo shuruucda ka jirta iyo sida hadii loo shaqeeyo iyo wax ka socdaan fiirnay marka intaas fiirnay waxaan ka soo aruurinay ee daraaso ama strategy dawladdu ay ku hawlgali karto waxaan si weyn oo nolosha shaqeeyay oo aad iyo aad nolosha shaqeeyay wasaaradda waxbarashada heer federaal iyo wasaaradda waxbarashada heer maamul goboleed oo dhamaan shaqeeyaan wasaaradda shaqada shaqaalaha heer federaal iyo ku heer goboleed aan shaqeeyay waxaan shaqeeyay wasaaradda caafimaadka national level iyo regional level iska waxaan shaqeeyay wasaaradda maaliyadda waxa hawshan dhan nugu aamintay oo runtii de inaan ka shaqeeyno wax saartay ama nugu caawisay wasaaradda qorsheynta qaranka marka wasaaradii aan u baahneen wixii xaq u baahneen waan siiyeen wixii fudeyn u baahneen waan siiyeen anigana khubaradii Soomaaliyeed ma aruurnay kalluumeysiga kale nin PhD ku haysta kalluumeysiga baa daraasada soo gaaminayay beeraha nin PhD ku haysta iyo nin kale oo PhD ku haysta doktor Xuseen Macuun la yiraahdo PhD ku haysta iyo nin la yiraahdo doktor Maxamed Faarax Shirdoon oo jaamacadda Soomaaliya qaybta beeruhu xukuma jiray wasaaradda beeruhu ka aan jiray agaasima guud PhD-san wuxuu ka soo qaatay Cornell University oo Mareykanka taala waa Ivy League sanduuq kamida waay marka war sugan oo ku saabsan beeraha iyo xoolaha iyo kalluumeysiga iyo caafimaadka iyo waxbarashadaan keenay wasaaradda qorsheynta marka aan tusnay daatadii aan soo helay ee wasiir Jamaal maada ka gaarto iyo wasiirada lamidka waxay dhahaan qorshaha qaranka ku dareen marka waxay dhahaan qorshaha qaranka waxa ahamiyad u ah in la koriyo xirfada iyo aqoonta qofka Soomaaliyeed daraasad aan soo qaadanay Xuseen dadkaas labada jaamacadood oo heritage ee maadka leeyahay jaamacadda City waxaan hoos u dirsanay waay daraasadaas ay noo soo heleen waxaan u aragnay inay tahay national priority marka saameynta ugu weyneyd oo dawladdu lagu sameyn lahaa horta waxa weeye in dawladdu marka daraasadii kaantay ku qancado ee qorshaha qaranka dhex geliso
way sameeyaan maanta soo bandhigayna wasiir beela joogay wasiir Soomaal ba joogay wasiir waxa joogay duran oo shaqadii shaqaalaha wasaarada wasiir macnaha wasiir badan ba joogay su'aal soo qabana waxaan ku niri adduunyada hada talaal ba la sameeyay waxaan talaal ba socda vaccination ba la helay ama dayax hal aadi waxa u helay dadkooda aqoonta iyo aqalka xadhaafka leh oo geniuska anigu ku weena geniuska oo dadka ka aqal badan iskoola gooniya oo baahidooda lagu daboolo waxbarashada baahin lagu siiyo ma haysano waxa dheerta 16 milyan baan nahay 100 kun oo qof oo naga aniga adiga naga aqal badan in la heli karo oo daawan noo sameyn lahaa baa noo sameyn lahaa wasiir beer markuu wuxuu yiri iskoolaadkaas lacagta lagu dhisi lahaa wasiir waxbarashada ma qalisaa anaa ku hayaa iga soo doono hala dhiso marka xaabahaas daraasadahaas wixii ugu weynaa anigu aan runtii ka qayb qaatay baa ee haddana waxaan u sameeyay website la yiraahdo Human Capital .so oo Soomaaliga ku qoran tahay Ingiriis bi ku qoran tahay haddii ardayda jaamacadaha way dhigaysanaysa waxaan ku talinayaa inay daalacadana ka faa'iideystaan waaye een macluumaad fiican baad bixisay runtii iyo waxyaabo badan oo muhiim ah marka la eego wadankii waad eegteen waxyaabaha ee muhiimka ah ilaha dhaqaale ee dhaqdhaqaale ee wadanka sax daraasad waxaa loo sameeyaa go'aanno marka la qaadanayo nolosha la xiriira sax marka Soomaalidu inta badan go'aanay qaataan iyo waxba daraasad sameeyaan sax marka daraasadihiina yaa ka faa'iideysto si dhab uga faa'iideysto oo waxtarka horta macaadku saddex shaqo qabtaa way macaayada lamidka adduunka waa inuu saasi u shaqeeyaan mid waxa warta cilmi ay soo saaraan cilmiga shacabkii uu gaaraya miidiyihii uu gaaraya hadda maanta aniga ka wada hadlayna waxa dhigartana adiga through you in 1 million qof shirkadan haday ku faanto hada website ay ku galaan way marka aanu war daraasad cilmi aan soo saarna way cilmigaas dowladda ka faa'iideysan karta shacabka ka faa'iideysan karta media ka faa'iideysan karta aqoonyahanka ka faa'iideysan karta ardayda jaamacadda ka faa'iideysan karta ajaanibta Soomaaliya rabtay inay wax tarto iyo hay'adaha ama samafalka dhe wadamada deeqaha bixiya dhe baa waxay u noqonaysaa reference ay ku arkaan ku waxa maal kashiga raba baa waxay leeyeen allee kulanka saan miyaha waxaan qaban karnaa beeraha saan miyaha ka qaban karnaa marka dad faran qofka caadiga ah oo muwaadin wax fahansan noqdo to ninka wasiirka ayuu hadsan ku sheegay wasiir Soomaaliya kale wasiirada lamidka iyo donorska iyo UN iyo World Bank iyo IMF ta qof kasto Soomaaliya raba inuu wax la taaban kara ka qabto runtii wax anfacaayo weey waay laakiin imisa qaadata imisa ka faa'iideysta imisa laga hirgeliya waa wax kale waxa dhigay markii daraasad soo saarno aan lix recommendation keenno hal xabo inay fursho inaan waxba hada fulin afar sano kadib in loo baxsado shan sano kadib in loo baxsado su'aal ahaan hadda kor daraasad waxaan ka diyaarnay Kismaayo waqtiga Xasan Sheekh Madaxweyne ahaan jiray waay markii Axmed Madobe isku dhiganaayeen oo Kismaayo iyo Jubbaland la sameeynaay talooyin ma soo jeedin waan ka diiday dagaal baan dhacay 600 qof ka badan ma dhintay waa la isku wareeray Ethiopia la isla tagay markii Ethiopia la isla tagay 16 qodob aan soo jeedinay ba Ethiopia lagu soo heshiiyay laakiin markaan soo jeedinay aan la dagaalamin aan la dhiman ee lama qaadan marka waxyaabo badan aan ka hadalo ee waa jiraan waxyaabaha qaar kood xataa dadka inaan wax fahansiino oo mugdiga laga baxo Amazon kalaan ka hadalay Amazon iyadoo la leeyahay aad looga hadlay daraasad balaaran banka qornay leenahay Amazon Al-Shabaab kama adkaan doonto aad baan nolol yaa wana ku dhibsaday laakiin waxaan niri ciidan Soomaaliyeed ba Shabaab ka adkaan kara Shabaabna aakhirka inaan la heshiiyo lagu qasbanaan doonaa waxyaabo badan oo noocaas iska jira waa laga qabsan karo waa sax sax een Abdirashid dalalka ka soo baxaya colaadaha sax marka la rabo in dib loo dhiso sax waa hawl adag baa laga maraa sax waxaana muhiim ah in marka horta loo ogaado waxa kalifay colaadan si mar dambe looga baaqsado inay dhacdo sax sax Soomaaliya sababta keentay in dawladdii 22 sano dawlad jirto qaangaar ah sax inay dunto sax maxaad ku tilmaami lahayd war su'aal weyn weeye siyaabo badan baana ay muhiim u tahay way waxay muhiim u tahay in shalay wixii dhacay aan maanta lagu dhicin muhiim bay u tahay way dadka Soomaaliyeed waxaad dhici kartaa in qofka meel ka fiiriyo qofka meel ka fiiriyo waadada hadda weydiisid waxaad dhici kartaa inay ku soo aruuriyaan macaasi dambi Ilaahay laga galay baa waxaan dumiyay waana suuragal hadii waa hadii meshii dulmi iyo fidna dhacday dambi dhaco in cuquubo ka raatimaysa waa suuragal waa sax hadda dhaqaaliyahan weydiisid waxaad dhici kartaa in ku leeyahay dhaqaalihii soo feedin in kan saaxiib lahayn soo feedkii waa dumay dhaqaalihii waa dumay waa la dunti marka qofba wuxuu ka soo firfirin karaa way ee dad qabiilka ka firfirin karaan laakiin waxa isleenahay ee hal qodobna laguma koobi karo waxa soo dhan waxba ka wada jirsan way laakiin waxa isleenahay dowlad baa lixdankii noo dhaartay dowladda waxa habba u dagsanay dimuqraadiya u dagsanay sanan u dhaqmeynaa waxaan dooranaynaa madaxweynaan dooranaynaa xildhibaanaan dooranaynaa madaxweynaan baarlamaanka dooranaynaa
waxaan ku heshiin way dastuur baa yaranay dastuurkaas waa iska adigu contract way aanan markaa heerada shaqeyn jiray contract baan kula jiray dad ku shaqeyn contract kula jiraan waa sax contract go'da waa la wada galay markaa sida la markaa qof baa lahaa qabil qabiil way qaran baan nahay waxaan dagsanay military baa yimid wixii oo dhan intay laaleen hadda dastuurkaas afsi dadweynaha lagu ansixiyay milyan iyo bar qof baa ka badan baa ansixiyay mise 2 milyan baa ansixiyay 1961 waa sax rag baa yimid ciidana waxii waa laaleen aqalgoodi iyo ninkii u weynaa aqaligiisi baa lagu shaqeynayay waay wixii marka ayaanta iska dadaalay dadku isku dibiritay iskoolaha la dhisay aniga adiga iskoola galay dawladdu ay hadal aqlan ku dhiganay wax badan la wanaajiyay hadan oo nin u baa talinahay talinahay marka maalin baa aqalgiisi iyo durufis meel bay soo gaarayaan aakhirkii cadaaladdii waa badatay marka cadaaladdii darayay bay dadka Soomaaliyeedu isku aruursana waa kala faniyeen jamaadeen noqdeen qabaayil bay noqdeen waa la kala yaacay dagaal bay isku rakibantay dawladdu waa naga duntay marka runtii wixii lagu heshiyay waa la toostoosin karay laakiin qof handuu yimaado iyo hadda suurkan ma anfacay dekareefyada lagu shaqeynaya waxaan akhriyay maana waxa la yiraahdo gazetka dawladda waxa lagu soo saaray jiray xaq soo la baaskareeyo waxaan akhriyay hadii qof macallin uu rabo inuu ruqsaysto waa in madaxweynuhu soo ogolaado ama munisipiyada qof u shaqeeya iskuma ruqsan karid waxba waay hadda kama dii kartid waay waa in madaxweynuhu ku safasaxo inaad hawl qabtal batid laakiin shaqa dawladda waxa ay xataa ma tii kartid waxaas waxay keeneen 70s-kii cirkaan mareynay ilaa kaaramahdaa la gaaray Soomaali Galbeed baa la xoreeyay af Soomaaliga waa la qoray warshaduhu waa bateen warshada Kismaayo miya hilibka waa la baray iskaga lagu baray jiray warshada Muqdisho warshada Saam laakiin aakhir waxay ku dambeysay odaygeena inuu carar kale oo Islaamiyad iyo Nigeria ku dhinto annagiina fiin firirtay aan noqono 12 sanana from 1990 to 2000 dowlad aan maanahay waa sax dunku xanaan nooc ma jirin waa sax 2000 ila haddana 22 sanana aan xamar baan joogay 2000 anoo dowlad Soomaaliyeed markaas aarta lagu soo dhisay u shaqeeya Muqdisho birgaas waxa warshada baastada meesha la oran jiray iyo telefishinku oo la jiray waa reesaar xafiis isku yaalay madaxweynuhu wuxuu deganaa macaha talex iyo maalinta meesha safaarada Turkiga u deganaa waay waqtigaas u soo kala safri jirnay hadda waxa dheertay xamar aan tii ka warshada baastada aan waligeed xamar 12 sano hadda xamar joogay warshada baastada 12 sano ma tagin isbartiimada ma tagin waay magarad waasa meel waxa la sheegay ay ku taalo maxaa la yiraahdaa qoladaan maxaa la dhahaa hormuud ay guri salaam salaam ay guri ka dhiseen qurux badan oo dhinac balac jirta weli ma tagin balac ma soo arag afgooyay ma soo arag last 10 years amni darada macna si u baahsan tahay way mar laba koobilayd marka intaas oo dhan marka la qulaasay la isku keeno macnaha dawladdii rayidka waa loo cudurdaari karaa 9 sano jirta 9 sano laakiin koob iyo 20 sano dowlad jirtay inay dunto ha hadda fiiri waxa loo baahan dowladnimada horta dowladama hadda ingiriiska iyo kanada iyo arada laga kala yimid mareykanka iyo laba boqol sano la soo mareykanka hadda 200 sano la rafanahay hadana ayuu doonaa Trump soo qaxtar ugu leeyahay u jeedo ingiriisku 1000 sano wax ka soo socdeen way aniga 60kii baan horta xornimo qaadanay anaga beela iska degdegan arada iska degdegan iyo 9kii waan la kuma simin dii aan ila hadda ila lixdan ku faadicilay soo lahayn maanta sida kan yahay hadda u degantahay oo kale baad ka aan u deganaan waxyaab badan oo aan qadanaan lahayn way marka dawladda miyir bay u baahan tahay waxay u baahan tahay dastuur hadda fiir dastuurka waxa ku qoran calankeenu soo yagyahay hadii dawladda hadda joogto ay aan tiraa calankan bedelayna soo dadku dhan wax khaldan uma aragteen halkan qodobada kale dastuurka ku qoran sida qodobka calanka sheegay qodobka labaad ama saddexaad waa in qodobada kalena loo dhowro loo wada ilaaliyo waa in loo wada dhowro laakiin calanka hadii hadda la bedelay waa la yaabi lahaa xidigaha mid xidigta laga tuuraya buluug iska fiican ama buluug qayb aan jaala ka dhigeyna waa la yaabi lahaa laakiin qodobada kale oo ku qoran way dadku ma oga inay calankeenu dastuur kali dastuurku ma noo sheegayo way ma garatay way hadda xad baan kan isku haysanaa waa leeyahay xadka dastuurka noo sheegayo xadkeenu inuu la taabtaan yahay aan isku dhawaan karin guud ahaan marka hadii dastuurkaas la iska naasnaasan lahaa oo wixii naga khaldib aan ku faakici lahayn waxaan u hagaagi lahaa laakiin fudeydka iyo halkaan ka dhowdahay iyo sacabkii odayga markuu carada yimid lagu muciisay ay keentay wax ka soo qabtay oo fiicnaa oo aniga aad waxtaa inaan high school ka baxno free ah dadka qaar koonta aad ka baxaan ay ku jirto inaan maanta 20 sanona aan la soo rafayn in wax ka kabno aan wulina la ka kabin 10 sanana dowlad aan lahaa ayagii iyo dadkii waxay sameeyaan tacab khasaare noqoto way
waad ogtahay marka burburkii waxa laga dhaxlay dhibaato badan sax dhibaatadii markay dawladdu meesha ka baxdana waa qasab meesha wax buuxinaya fawdo sax dawladda intay jirtayna waxay gaartay heer ay gudaheeda marba dildilaacdo ilaa ay ka dunto sax waxa laga qaban karay intii maareeyta dawladdu jirtay hadii wax la saxayo sax daraasado muhiim ah oo dadkan Soomaaliyeed anfacaya oo ka hadlaya ugu yaraan waxa ay tahay inay iska ilaaliyaan ee ka dumiya dawladnimada sax ma jiraan herdeys intan ka shaqeynayna runtii daraasiin ballaaran bi ka sameeyaa ee dastuurka kale laba daraasad ilaa saddex daraasad ka sameeyney hannaanka dawliga ama federalism-ka hadda la yiraahdo hal qaato oo 2004-kii markii shirkii embagaati lagu qaatay daraasiin badan ma ka sameeyney sax federalism-ku adduunka hadda haysta baa wali farsamo ku wada waay iyo toosin waay ama sidii loo toosin lahaa oo talada loo wadaagi lahaa oo macnaheeda khayraadka dalka ku jira shacabka Soomaaliyeed loo wadaajin lahaa oo dowlad dhiska iyo nabad dhiska iyo hay'ada dhiska loo wadaajin lahaa aadan wax hadal waay ee tal gudiyada doorashada ma talabada ma siin doorashooyinka kale aadan wax hadal waqtiga Xasan Shaqlan ka hadalay waqtiga Sheikh Sharif ma aan jirin waqtigan aadan wax hadal ee marka haddii siyaasadda Soomaaliyeed dhibaato dhacdo waxa weeye hor shacabka Soomaaliyeed way wareereen waay ee waajabnay goob jabtay waan nahay dad markay jabaan waxay u baahan yihiin shortcut halkaan ka dhawdahay qalin shaba tag kasta oo timaada way ka haysan karaan hadda shababku way yimaadeen ayaan bay ilaa macnaha qarka Puntland qarka u istaageen cadamu siir sharcadan ka soo kacabsanaya Soomaaliland is u dhubta bilowday ayaan bay dadka wareeriyeen shababku wax kale maahan waa goob jabtay waan nahay waxa arno quick solutions siyaasiyiintana sidoo kale waa la iska imaanayaa waxaan waa markab jabay oo ama bukeeri jabay oo u baahan intii la soo aruuriyo laysa saarsaaro koola la saaro cirida la dhigo la isku shiilo halaga soo saaro marka waxa laga hadlaa markii la dhisayo wax hay'ad kasta ama dowlad kasta ama maamul kasta sharci kasta loo sameeyo draftigii wixii sharciga la qortay sax waxa muhiim ah in la helo dad fulin kara sax waxaan la dhiraahdo capacity-ga sax waddankan Soomaaliya la yiraahdo mushkiladda ugu weyn oo haysto ma aha sharci la'aan maalin walba dastuur la qoraa ugu fiican dunida la qoraa xeerar la dejiyaa mushkiladda waxa waa capacity-ga sax miiskan alaab ku culus da saarto dumaya sax Soomaaliya ma dhigi karnaa ilaa hadda dadka Soomaalidu waxa lala yahay dad capacity u leh xamili kara mas'uuliyadda la saaro ee qarankan u qaadi kara ee dadka Soomaalidu u sameeyeen horta capacity lafsigeeda waxa u baahan tahay in ama karti iyo aqoon iyo qofku waxa ku jiray ku soo aruuraysa muqta waay ee dadkii macnaha xurriyadda la wareegay oo Aadan Cabde iyo Abdirashid iyo Abdirsaaqi oo yaasha arada meesha lagu wareejiyay waana aqoon yaraayaan dugsi hoose dhaxay iyo waxaas haysteen qaarna jaamacad iyo waxaas iska bilow ay macadi haysteen waay haddana waa dadaal hayeen waxba isku wadeen oo aragti weyn lahaayeen waa waxa u kala socday waay marka aqoontii horta ma yara oo dadkii adduunyada la soo arkay waay ee hadda anigu waxa jabku xataa waa cilmi marka jabtidu sax ka bartid weey waa cilmi buqta waa sax marka khibradna lagu ma yara oo dib u aragnay ee aqoonna lagu ma yara laakin daacadnimada baa horta wax weyn ah waay daacadnimadu ee iyo de qofku xataa macnaha adoo xataa aqoon laada macnaha hawsha ka bixi karin hawshan Soomaali in la daweeyana waa hawl horta waqti dheer bay qaadanaysa waxaan u baahan tahay xilmi iyo samir iyo dulqaad iyo dad bay u baahan tahay dad waay laakiin haddii siyaasi qooqan yimaado politicians in heat oo qooqan oo kursigaas macnaha ay u dhagan tahay oo dareerku ka socdo haddii waa dhici karta markaas inuu isagoo dareerkii ka socday iyo qooqii hayay inuu xaashadaas guto waa dhici karta waay oo ku ciil buuxan duul lacag raadin lacagti helo haddii amarku tagleen rabi ama talenti helo haddii madaxweyne mar dhaha rabi madaxweyne mar la dhahay haddii rag u ciil qabo inuu iska dhiciyo rabi uu iska dhicinaya laakiin Soomaaliya daraasiin ka dhan ka halleenay boqolkiiba content daba caruurta Soomaaliyeed oo u dhaxeysa 7 sano ilaa 18 sano boqolkiiba content daba caruurta iskool ma aadaan
عروت الصوماليات ده كل الصوماليات حاف وحنا ما قرأ وحنا ما أخريان أوف كسوق الشقية بردكت فوق نقول ميس أسبوعين كرو كورس أسبوعين كرو بيع فل كرو ومعناها وحوس أسبوعين كرو واستكين يوشد لو وش قين كرو وين وحنا قول كرو وحنا عبري كرو وحنا يقعنا واي حولها سمرك حول فضود معهن وقت دير يستمر يتلقاد يهلكم بعانته واي لكن ده قوة مرك إنه يمدان حقه هوس النجا معناها النجا ونوف ضاني واي كباس تيجي مرك حضارن وحي الحامل الكريم وأنا الحينين ده فلين كرا soo gacmadaalis ma noqonayso maalin walba dadka dadku ugu liitaay dadkii markay wixii qabtaan ay wasi daraar horta meeshaan malaa'ig iimaan meeso way dalkaan 16 milyan oo Soomaalida jamhuuriyadda ku dhaxnool baa dalkaan la rabaa inay fiksi gareeyaan way bacaanim noo fiksi gareeyaan united nations noo fiksi gareeyaan maayaan ee annagu ee malaa'ig ilaahay soo diri mahayo Soomaalidan baa rabaa dalka inay fiksi gareeyaan way hadii marka kuu ilaahay aaminsanayn ay waxood u kala socdaan oo kuu ilaahay aaminsana sida Malaysia waxood u kala socdaan oo Thailand oo nin caabude waxood u kala socdaan sabab anaga boqolka boqol muslim oo isku dir ah oo isku afa oo dib oo dhanka dhiragney sabab harto waxaan inuu kala socon waayaan horta ma jirto waay marka waxaan u baahanahay in Khalid Kimaalin lagu noqon waxaan u baahanahay keenay khaldama gacanta inaan qaban diinta islaamka waxa ay qabtaa walaalka aan duu khaldayn inaan qabato laga rabo hadaa doon wada saarantiin oo inuu ku hoos ay dumcaan ay daloolayaan waan tan hanaga daloolayna biya ka soo doonta ama hoos ka soo doonta waay marka ina isqabanno ina isku turno ina shaqadan shaqo weyn ay tahay ina ogaano waay ina qalan shabaadada siyaasadeed iyo kuwa diimeed iyo kuwa ganacsi iyo kuwa qooq wato ay sano waalin aan dhahno meeshaan aan saananaala kub jabtay baan nahay hawlayn baan wataala waay waxaan aan amir ku galo aad iyo aad baad u mahadsantahay Abdirashid Khalif Hashi ayuu ahaa oo wareysigan gaarka ah uga qaaday magaalada Nairobi xarunta waddanka Kenya baad ku mahadsantiin daawashada barnaamijkan intaynu mar kale kulmi doono dhamaantood waxaan ku dhaafaynaa nabad gala wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Abdirashid aad iyo aad baad u mahadsantahay saaxib adiga ma noqon thank you very much si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Hanoolaato oo dhameystiran waxaad u baahan tahay inaad kumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka adiga oo markiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno baad ku mahadsantahay ku xirnaashaha Hanoolaato tageradii lu wax weyn bay noo tahay mahadsanid.